munaasibad ballaadhan oo lagu shaacinayay suldaan cusub ayay la doonto beelaha dega degmooyinka qurulugud iyo wadaamago ee bare abdille ayaa maanta lagu qabtay hotel daale magaalada burco munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen salaadiin uqaal duqay waxgarad haween iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay shaacinta suldaan maxamed aadan faarax qolaab oo caleen masaarkiisu ka dhici doono 7 bisha 1aad 2022-ka degmada qurulugud ee gobolka buuhodle ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka beesha suldaankan cusub shaacinaysay iyo salaadiin kaloo ka soo qayb galay shaacinta suldaankan cusub waxayna ay dhammaantood ku sifeeyeen inuu yahay suldaan maxamed aadan faarax nin ku habboon oo ka soo bixi kara sandalada ay beeshu u igmatay waana ka mid ah hadalladoodii waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa suldaan maxamed aadan faarax oo ah suldaanka guud ee bare abdille ee ah suldaanka sulmadow ee beesha sulmadow soo dhawow suldaan soo dhawow madashan waxaanu u sheegaynaa suldaanka la yidhaaho maxamed aadan faarax ee ah suldaanka guud ee bare abdille ee sulmadow ee habarjecolo ee soomaaliland madashan xigta waxay ahaan doontaa degmada qorilugud in caleema saarka suldaankan cusub maxamed aadan faarax uu noqon doono 7 bisha 1aad 2022-ka waxaanu saaka shaacinaynaa suldaan maxamed aadan faarax marka waxaanu leenahay inta soo dhaweysay iyo intaa haddeeba xugmaha dariskaba laga gudooma maanta waxaanu leenahay halkana waa halkii bare cabdille kala maqlaa ay iskaga yimaadeen ay iska raacayaan ogaada maanta ayaynu isu darannay halkaasaynu ka qaadannaa halkaasaynu ka wadnaa boqoradeennuna waa kuwa habar jecla waxaanu sheegayaa haddaanu solamadow nahay maanta halkan waxaanu ku midownay oo isku raacnay oo ka dhignay suldaanka guud maxamed aadan faarax naga guddooma idinkuna shaacintiisa iyo arrinkiisaba haddaanu nahay beesha gogosha dhigtee suldaanka dooranaysa haddaanu nahay dhammaan waxaan leeyahay beelway taabar jeclo madax dhaqameedkeedow waxaanu baaqdi ku diraynaa waa inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka qorilugud waxa weeye suldaanka ilaahayna waxaan uga baryaynaa in ilaahay xilkaa ku asturo haddaannu cuqaasha nahay garbihiisaanu nahay salaadiinta waanu keennaa waa garab taagannahay waynu wada qaadannay oo waynu aqbalnay oo waynu soo dhowaynaynaa oo waynu maxay idhaahdaaye ku faraxsannahay oo waynu u ducaynaynaa oo waynu la shaqayn doonaa waa suldaan aanu soo dooray waa suldaan lalyaraah waa suldaan sheekha waa suldaan dhiblaawo ah maantana waxaanu rajaynaynaa inuu sii kordhiyo waxaan halkan baaq u marinayaa salaadiinta somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay xafladda caleemasaarka suldaan maxamed aadan faarax qolaab waxaanu idinka sugaynaa inaad nagala soo qayb gashaan waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa madaxda jamhuuriyadda somaliland golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda xisbiyada qaranka baan iyagana halkan baaq u marinayaa waxaan leeyahay waxaanu idinku qiimeyn doonaa sidaad noogala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka suldaanka caleemasaarku waxa weeye 7 bisha 1aad 2022-ka iyo qorilugud suldaankan waanu isku raacsannahay wax maxaana idhaahdaayey mucaaradana ma lihin waxaan leeyahay suldaanka soo dhawow ku soo dhawow golaha salaadiinta awarba waad ahayd oo waad haysay shaqadan ilaahay xilka reerku ku saaray ha kugu asto maxamed aadan faarax waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha allah abdibillaahi kariim xafladda ballaadhan iyo caleemasaarkan waanu ka qayb geli doonaa waad taageersannahay suldaanka waana ugu nimi hawl bilaaban weeyey tan ilaahay wuxuu ka dhigay sii ay wadaynanana waa taageersannahay maxamed aadan faarax waa soo dhaweynayaa suldaan ku soo dhawow sandaladda madax dhaqameedka fanni kastoo ay tahay suldaanka aynu hawsha u igmanay aynu maanta u dooranay inuu dadka hoggaamiyo oo u qalma oo suldaan markaa waxa weeyaan cilmile ah barwaaqo iyo farxad
inoo soo korodhay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax weeyaan haynooga yeelo hadaanu nahay beeshan bar Cabdiile ee suldaanka walaata waxaanu ku qiimeyn doonaa beesha habar jecelo ama dadka reer Soomaaliland sida ay xafladda yar uga soo qayb galaan iyo caleema saarkayaga 300 kama yara intaanu sugeynay meel ka badan tahay mooyaan ilaah baanu keenay waa caalim waa muslim waxaanu leenahay islaamka meesha jooga noogu duceeya adigaan saciim noqon ku sacabin mayno adaan saacuf lagu noqon ku seelwogi mayno waxaanu nahay dhursugaha intu saantay garashadan sandaladan jadiidka saadaalinayaa suldaan waayo dhowrka gabagabadiina waxa madashaasi soo xidhay suldaanka cusub ee la shaacinayay suldaan maxamed aadan faarax qolaab waxaanu u mahadceliyay beesha soo xushay isla markaana u igmatay inuu ku matalo sandalada iyo guud ahaan dadkii kala soo qayb galay munaasabadaasi lagu shaacinayay waxaanu yidhi marka koowaad waan idin mahadnaqayaa marka labaad waxaan beeshu ay isaartay waa xil waa teetal haddaa xilkan aniga isaarteen kabeel ahaan ama barredhe ama solomadowdhe ama habar jecladhe xilkaa waxaan taray garaynayaa haddii alla idmo siduu yahay inaan uga soo baxo waxaan aada ugu dadaalayaa oo aniga muhiimaddayda koowaad ay tahay inaan marka hore forambiyo xagga hoose ka soo bilaabo xagga midaynta reerka kor u soo raaco maxay ahaytay soo gaarsiiyo ilaa habar jecladba ayaa liciga ducaale bukhaari wararka telefishinka sahan burco